xuquuqdaadana ee Puntland Marwa Aamina Maxamed Haaji sidoo kale gudoomiyaha ee gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahiye ee sidoo kale duqa degmada ee Cabdi Saciid Cismaan ee Nimaa Cabdi Xasan oo magaalada ay kala timid iyo dhamaan ee saxafiinta nusajan u soo dhaweeyay gobolkan iyo dhamaan wariyasha markii hore salaam aleekum ee marka labaad Facebook waay barnaamijkan aan wadno waxaan looga hadlayaa tacdiida loo geysanayo gabdhaha ee dhamaan ayadoo genderka ay tahay hadan especially gabdhaha loo geysanayo waana jeclaalahay tabarka in gabdhaha lagu soo kordhiyo because gabar markii dib loo geysto gabar kale ayay u sheegi kartaa laakiin gabar wiil ma u sheegi karto dhibaatada ku dhacday ee law maalna isla joogi doonaa waxaan baro doonaa dhibaatooyinka ay loo geysto gabadha ee maxaa la dhahaa loo ama ha ahaado gabar u shaqeynaysay cid ama ha ahaato gabar maskaxiyan ba loo geysta xataa gabdhaha isku soo sharaxa ee xildhibaan haata wasiir haata loo geystaa dhibaato iska badhaaf kufsi wax kaleete marka laba cishaa isla joogi doonaa waxaan kala qaadan doonaa fikradaheena waana mahadsan tihiin maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bil ah.